أشعري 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 دوريس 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 and frames and frames and frames بشارة ندين هيا إذن كنا بالخير لها أشعري دوريس and frames وحاوكو هيا الباب عصرية أو تيادو دوسر ريسو لغاقة كان ودامة يورو أشعري دوريس and frames وحاوكو ديار شغالي أطوى باران سودوينتا ركبات دال باب دا إيا دا يعتركو دا أشعري دوريس and frames مركزتا ugu hagaag shaqada maystiran shaqadan ashcari doors waxa ku heysa albaabo quality leh oo dhameystiran kuwaas oo ay ka mid yihiin frame-kii albaabkii handle-kii ashcari doors waxa ku sameeysa dhamaan service-ka aad u baahan tahay installation-ka iyo maintenance-ka ashcari doors and frames waxa uu xiriir la leeyahay shirkadaha waaweyn ee dhismaha ee Somaliland waxa kale oo uu xafiis ku leeyahay wadamada Ethiopia, Djibouti, Somalia iyo Holland ashcari doors and frames waxa uu ku yaalaa xaafada jigjiga yar gaar ahaan jidka u baxa dhinaca galbeedka inta aanad gaadhin kaalinta ee dambirta eeg dhinacaaga wuqooyi amba kala xiriir telefoonada shaashada hortaada ka muuqda ashcari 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 doors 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 and frames frames frames